galmudug midug iyo hirshabeelle oo ugu dambeeyey maanta ay goosteen in cadowgaas in ummadda Soomaaliyeed laga qabto hambalyadaas iyo farxaddaas baan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed iyo hambal iyo shacabka reer Muqdisho hambal iyo hambal iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ninkani ku haystay dulmiga baa ilaahay mahadii maanta ummaddii Soomaaliyeed haddii ay maxamed cabdullaahi farmaajo haddii ay aragtay dulmigiisii haddii ay aragtay dhibaatada uu ku waday ummadda Soomaaliyeed haddii ay arkayeen ummadda Soomaaliyeed meesha uu ku waday waxaa wax ilaahay loogu mahadiyo ah ilaahay waxaa wax loogu mahadiyo ah maanta ummaddii Soomaaliyeed haddii ay wada aragtay dulmigii maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku waday dalka iyo dadka mar haddii maanta la wada arkayoo loo midoobay ilaahay mahadi weeye waxaan waayahan oo dhan tiiraanyada iyo xanuunka la qaybsanayay shacabka reer Muqdisho oo intii dambe ay dhibaatooyinku ku soo bateen oo bishii Rabadaan ee ruux walba ilaahay dartii u cibaadaysanayay ee ruux walba ilaahay weydiisanayay dambi dhaafka ummaddii Soomaaliyeed ee shacabka reer Muqdisho oo iska rafaadsanayd oo lagaba yaababa ummado badan oo shacabka reer Muqdisho ah maanta inaynan kuba adkaydba bisha Rabadaan iyo duruufahooda nolol maalmoodkooda haysta ay aada ugu adkaayeen oo saacad walba ay xabaddu ka duldhacaysay oo ninka cadowga ummadda Soomaaliyeed uu halkaa u fadhiyey ilaahay mahadi weeye maanta mar haddii loo midoobayoo cadowgii ummadda Soomaaliyeed la wada arkay ilaahay mahadi weeye maasha allah waan leeyahay shacabka reer Muqdisho shacabka ummadda Soomaaliyeed waan idinla qaybsanaynaa farxadda waan idinla qaybsanaynaa hambalyada waan idinla qaybsanaynaa guusha aad gaadheen mar haddii loo midoobay oo maanta cadowgii ummadda Soomaaliyeed la wada arkay maasha allah ilaahay haydi barakeeyo ilaahay haydi garab galo waxaan aaminsanahay inta dambena inay ummadda Soomaaliyeed garan doonto danteeda inkastoon arkayay oo madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdullaahi Deni mudane iyagii oo soo dhigay oo soo dhaweeyey maamul goboleedadaas iyo ra-iisul wasaaraha hadalkuu ku hadlay iyagii oo soo dhaweeyey iyo inaad dib loogu noqdo shirkii baydhabo 17-kii baydhabo yidhi dib ha loogu noqdo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya iyagana marka asxaabay soo dhawaada sii sheergareeya bejkani waa bej cusub minanku minankiina waaye falow saara leeg saara bejkan si aad mar walba xaqiiqada ka jirta maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed dulmiga ku haya sidii looga wada hortegi lahaa iyo saad ula socon lahaydeen xaaladdeeda mar walbaba waa inaad bejkan ku xinaataan haddii ilaahay idhaahdo bejkana ma aqaano maalmahan ma arkayo qoraalada la ii soo qorayo ma arkayo ilaa oon ka baxo goorta aan ka baxo umaan arkayaa ciddii waxay soo qortay marka waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed aada iyo aada waxaan ugu hambalyeynayaa maanta haddii loo midoobay maxamed cabdullaahi farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo haddii aanu nahay ummadda kasoo jeeda gobollada ogaadeenaya dhibaatooyinkii ugu faraha badnaa ee ugu horreeyey wuxuu kaga bilaabay ummadda reer ogaadeenaya ee halgeenka ku jirtay ee dal Soomaaliyeed oo maqan raadinaysay ee dad Soomaaliyeed dhibaato ku haynin ee intii oo sannadooda ay ogeydeen ee halgeenka loogu jiray geeyiga Soomaaliyeed ee maqan maamul goboleedda iyo dadda maleeshiyaada oo meel uun maamul goboleedku a uun mooye oo gumaystaha u shaqeeya uun mooye madaxweyne Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed oo calankaas iyo dalkaas Soomaaliyeed taas iyo fool xumada aan abid hadhaynin ninkii Soomaaliyeed ugu horreeyey buu ahaa ummadda kasoo jeeda gobollada ogaadeenaya ama shacabka maanta kasoo jeeda qaarkood ay degan yihiin gobollada Jubbaland ama ummadda qaarkeed ay degan yihiin ay degan yihiin
NFT ummadas oo ah ummad Soomaaliyeed oo qaybana ay guweysteen qaybana ay maanta ummada Soomaaliyeed ay xorta ay kamid yihiin meesha ay ka farmaajo falki foosh xumaa uu ku kacay oo u dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax uu u dhiibay Itoobiya oo ururka oon leh ugu aqoonsaday inay yihiin urur argagixisa to aanaan abid ilma kaayihii intuu nool yahay to aanaan abid iloobay bay nagu noqotay maanta haddaad aragtaan qof maxamed cabdulaahi farmaajo taageeraya haddaad aragtaan oo ama baraha bulshada ka taageeraya ama afka taageeraya ama afka taageeraya haddaad aragtaan soomaaliyeey qofkaasu annaga maaha xalaal maaha ogaada xalaal ma aha qofka maanta isagoo beelahaas soomaaliyeed ka soo jeeda maxamed cabdulaahi farmaajo intuu dhibka noo geystay maanta taageerayaad aragtaan soomaaliyeey ogaada xalaal maaha annagu haddii aanu beelahaas nahay soomaaliyeed maxamed cabdulaahi farmaajo dhibaatada u geystay wax walba oo maanta isaga dhibaato iyo dil iyo foolxumo iyo wax walba ku ah annaga maanta waxay noo tahay bishaaro annagu ummad soomaaliyeed baanu nahay dhul soomaaliyeed baanu u halgamaynay dhul soomaaliyeed baanu weli maantana heegan ugu jirnaa maantana waxaanu annagu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta guusha ay gaadhay ummadda soomaaliyeed ina cadowgii ummadda soomaaliyeed in laga qabto taasaanu soo dhoweynaynaa in maxamed cabdulaahi farmaajo dalka iyo dadka laga qabto taasaanu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay dadka ka soo jeeda gobollada ogaadeenaya ama gobollada jubbaland ama gobollada NFT ama guud ahaan ummadda soomaaliyeed oo dhan maanta waxaanu soo dhoweynaynaa maxamed cabdulaahi farmaajo inaad dalka iyo dadka laga qabto taasaanu soo dhoweynaynaa waxaanu la qaybsanaynaa farxadda shacabka reer muqdisho waxaanu la qaybsanaynaa shacabka reer jubbaland waxaanu la qaybsanaynaa shacabka reer puntland waxaanu la qaybsanaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee maanta maxamed cabdulaahi farmaajo ku go'aansatay inaad dalka iyo dadka laga qabto taasaanu soo dhoweynaynaa maxamed cabdulaahi farmaajo waa nin wuxuu ahaa madaxweyne soomaaliyeed ah wuxuu ahaa nin ummadda soomaaliyeed oo dhan madaxweyne uu abuuha anigaas oo maanta ah nin gobollada ogaadeen iyo ka soo jeeda ah iyo ka maanta NFD jooga ee Kenya haysato iyo ka maanta Jibuuti jooga nin walba maanta maxamed cabdulaahi farmaajo sadanadii uu hayay guud ahaan ummadda soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne uu ahaa dhibaatada uu ummadda reer ogaadeen iyo u geystay oo ama ururka oonale fog geystay ama uu u geystay ninkii mas-uulka ahaaye ee mudane Cabdikariin Sheekh Muuse ama guud ahaan ummadda gobolka ka soo jeeda jarimada uu geystay to aanan abid iloobi doono maaha waxaa kale oonaan iloobeyn shacabka reer Jubbaland shacabka reer Jubbaland dhibaatadii u geystay baanaan iyadana abid iloobeynin shacabka reer Jubbaland iyo dhammaan maamulada kale ee Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay maamul goboleedo waxay ku heshiisay ummadda Soomaaliyeed cid walba oo israaci karta sidii loo la isu raacin lahaa ina ummadda Soomaaliyeed intay dowlad wadaagaho midaysan oo meel ka wada jeeda ay ummadda calaykum salaam inta ummadda Soomaaliyeed ay samaysan lahayd waxaa lagu heshiiyay ina maamul goboleedo intii hadba israaci karta in la isu raaco maxamed cabdulaahi farmaajo waa ninkii isagii oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan madaxweyne u ah oo shaqsi walba oo Soomaaliya meel walba baa joogay madaxweynihii ugu sareeyay ummadda Soomaaliyeed maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ahaa dad ummadda Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo maqan dadkii u dagaalamayay ee u halgamayay dhulka Soomaaliyeed ee maqan dadkii dhiibay buu ahaa wuxuu ahaa maxamed cabdulaahi farmaajo ninkii dadka Soomaaliyeed ee waddanka maqan u halgamayay oo aqoonsaday urur argagixisa inay yihiin maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ahaa ninkii gobolkaas Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland halka deegaamadooda ay ku heshiisay maamul goboleedka ay ku saxaxtay inay maamul goboleed Soomaaliyeed oo calaykum salaam ma fiicanaa leh fan ku jiraa shacabka reer Jubbaland waxay ahaayeen dadkaas Soomaaliyeed ee maanta halkaas inay iyagu maamul goboleed noqdaan inay sida maamul goboleedada oo kale noqdaan oo iskooda ay u tashadaan oo halkaas ummadda Soomaaliya siday u dhaqan tahay u dhaqnaadaan ay rabeen maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ahaa ninkii gobolka gedo isagoo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u ah ninkii ku duulayay yidhi meeshanaan leeyahay buu ahaa maxamed cabdulaahi farmaajo maantana haddii
caasimadii Soomaaliyana laga soo afjaray, madaxnimadii ummadda Soomaaliyeedna laga soo afjaray, dulmigii waday iyo ciqaabta ummadaha Soomaaliyeed.